الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان نقد دعوة نسان برامج كديان وآلة وذيك قيمة دا مجال هذا بصنا على قد ذلك المريكة كا ما أنتوا حنو ربنا إنا نكو قاضي إنه برامج كديان لباتوين ككسعدة أما الراف كبلارن كسعدة وضك كينيا وحنا مرتين نوا على فيصل درر وبدنا بقى أنا كورة سنو لنا عسيا صدق على فيصل كسد هو برامج كديان السؤال سعد. والسؤال والسلام عليكم. وكو marka hore waxaan rabnaa wax ka weydiino xaaladda Nairobi iyo maxaad aragtay ahaan ee kula tahay maaragtay in laga qabto ee wallahi Nairobi wax ka socda waa wax dad qofna ka daasoon maaha ee wax aad u fool xun baa ka dhacay ee dad masaakiina oo qaxooti aha iyo dad waqti waqti badan degana wadanka ganacsata ka aha dad arday iskoolaad ka aha dad familiyaad degana 20 sano ugu dambeysay ba hal habeentii lagu soo guuray raaf iyo harsho ugu daray handadaad iyo dhoofin iyo marka wax jirdil iyo marka waxa ka socda wax loo dulqaadan kara maaha waana wax runtii wuxuushinimo ah aad iyo aadna wax laga dhidhiya nasib darro waan gartay dhanka dowladda miyay kula tahay miyay kula saxsan yihiin inay isaga aamusaan in dadkii Soomaaliyeed oo meesha saa lagu galay nacam dowladdii inay iska hadlo dowladda Soomaaliya dowladda Soomaaliya horta hore dowladda Kenya waxay qabanayso dowladda Soomaaliya waa limit waxay ka qaban karto laakiin cabta ugu weyn waxa weeye oo taasna natuusaysa bahdil in madaxweynihii dowladda Soomaaliya oo Nairobi jooga oo u ah marti u ah madaxweynihii Kenya oo ay maalmahaas weliba ay waxooda saxiixdeen agreement waa saxiixdeen haddana asagii oo jooga ay ku socotay dadkii in lagu sameeyo taas macnaa wax waa wax aan badanaa ka dhicin ee dowladdu isku sameeyeen ee Soomaaliya Nairobi wali rafa ka dhicay heer aan deer marba wala sarafa ee halkii sanad 2-3 sano mar laakiin scale kan waxa la eegay intan kale wax xusuusto ee cadad sanad wax loo sameeyay wax la eegay maanaarag oo sabahay baahsa u baahsan ee awl askari iyo gurub habeen rabo inay xoog iska bal qirtaan lacag ku qaataan iyo haddii lagu soo gabanayo qaraxyo ka dhacay oo inuu qaraxyo ugu dambeeyay maxay Soomaaliya ka dhacay waxaan qabay in ahaayeen dad waa adeegsanayay in Soomaalida laga faa'iideysto looga faa'iideysatay saas awgeed madaxweynihii oo jooga xataa aan lagu taageerin laguna ixtiraamin nasiib darro wax ka soo baxay officially madaxweynaha laftigiisa yani waxaan qabay inay ahayd inuu ka hadlo oo si siyaasadda ku jirto diblomaatiga inuu uga hadlo oo dad baa isweydiinay waxay ku leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha kale kala hadlay laakiin dee gabadha Soomaaliyeed ama islaanta Soomaaliyeed ama odaga Soomaaliyeed ama shacabiga waxay u arkay madaxweynahoodii oo jooga waxay siinaysaa confidence waxay siinaysaa kalsooni markii loo madaxweynihii waa ka hadl markuu intuu ka hadlo madaxweynuhu ma aha inuu dowladda Kenya afragaadayo laakiin madaxweynuhu wuxuu dhihi karay intuu waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya inay dadkan shacabiga la dhibaateynayo oo aan dambiga galabsan ila kala saaro wixii dhibaatada waday ee aan waxba loo geysan waliba uu ugu bogaadiyo intaasoo sare ee 20 sano ee Soomaaliya joogeen inay ka yahay meel ay mangaliyo ku haysteen laakiin nasiib darro madaxweynaha shibbo ka yid iyo dowladdiiba waa hagaag cali faysal maxay kula tahay madaxweyne xasan sheekh in uu ka qaato tallaabo ah maadaama ay xushmeen weyday dowladda Kenya walaahi madaxweynuhu horta waxaa muhiim ahay saan hore u yiri inuu ka hadlo waa muhiim oo kalsooni si ay u helaan dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysay dowladdu waxa yaab leh bishiina soo dhaaftay Maars 6-deedii note verbale waxa ka soo saaray warqad waxa ka soo saareen Ukraine waxa ka dhacay ayuu ka dhidhinay oo leh waxa ka dhacay Ukraine lagu sameynayo wax la qodo qaadan karaba aha dowladda Soomaalidu ma taageersana waana diidan tahay dadka Ukraine xaq iyo waxay u leeyihiin sovereignty-gooda madax banaanidooda haddana dowladda Soomaaliya madaxweynaha oo jooga oo ahaa ninkii ugu sareeyay xukuumadda kama hadlin baarlamaanka Soomaaliya oo xamar joogay kama hadlin marka waxaa muuqata dowladda hawsheeda baasha ugu gabtay safaaradii baa labadii bari ugu dambeysay oo ordeysay nasiib darro mana jecelinayo inaan hadlo runtii safiirkana saaxiibna haway laakiin safaaradu waxaa u maleysaa dadaalkoodu dadaal waxa weeye aan haysan garab haysan dadaalku safaaradu waa limited hadii madaxweynihii joogaa
dadki waxa qorqabasho lagu sameeyay safaaraddu waxa way dibiga gowrac waxa la weeshay gowrac dib waxa ku qoftay waxay qaban kartaa male waa iska photo opportunity iyo dawladdii ayaa la oran wax ma qaban baan uga jeedaa marka waxa habboonaan lahayd dowladda Soomaaliya inay aad iyo aad arintaas uga hadashay ahayd baarlamaanka Soomaaliya inuu ka hadlay ahayd haddii waa laga aamusan yahay siyaasiyiinta Soomaalidu oo shacabigu inay ka hadlaan bay ahayd taasna hawshoodu waa gabtay waxaa kaloo hawshoodii gabay diasporaha dadka iyo qurbaha jooga hawlahoodii gabay waxay ahayd in safaaradaha Kenya meel uu jooga lagu mudaharaado waxa Soomaalidu lagu sameynayo cid walba cidda kale waa seexad aad baa umaadsan tahay in Cali Faysalow in maxaa nacam xildhibaanada Soomaalida ee reer Kiiniya iyaga sidee aragtidooda u aragtaa aragtida nacam sidee u arkaan xildhibaanada Soomaaliyeed Kenyaad dowladda Kenya ku jira xukuumadda Kenya ku jira ku jira baarlamaanka Kenya qayb weyn bay door fiican bay ka ciyaareen Ducaale oo I think inuu yahay majority leaderka ninka ah aad iyo aad buu uga hadlay aad iyo aad buu uga hadlay weliba uu Jubilee Coalition iyo kabaxayaa yari si fiican buu uga hadlay waa ka qayliyay waana I think mudnaanteeda iyo sharafteedu iska leeyahay ina Soomaaliya weye oo ummadda Soomaalida ku weyn Soomaalidu hadda ay kala baratay saaxiibkeeda iyo qofka iyaga u istaagay qofka kala lexda Faarax Macalin Naftigiisu waa ka hadlay marka xildhibaanada Soomaaliyeed Soomaalida ah kaheeban xildhibaanada Kenyaatiga ee Soomaalida ah aad iyo aad bay arrintaas uga hadleen waxa hawshooda gabay waa baarlamaanka iyaga iyo xamar jooga weye oo ka aamusay waxa aada u yaab badan oo aan rabo inaan meeshaan ka caddeeyo waxaad u maleysaa waxa ka dhacaya Kenya Barsembi maanta haddii ay Ethiopia suubin lahayd ama dowlad kale suubin xataa Jabuuti suubin lahayd dadka Soomaaliyeed xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo siyaasiyiintu kulligood waa ka dhiidhin lahayd Kenya qof walba wuxuu uga baqayaa waa meeshii Soomaaliya markii la sii mariyay waxay u noqotay qofkii Soomaaliya aaday meeshu ku sii gaban lahaa nin walba waxaa u maleysaa inuu ka baqayo ama berri lagu ogolaan way soo gali weyda ama ugu canaada marka Kenya waxa u maleysaa inay hadda haysto plan check haddii wax walba Soomaaliya ku samayso in laga aamusiyo waxaa kaloo iyaduna aada u yaab badan haddii Kenya maanta lagu qaban lahaa qabqabla dagaal ama kaaba qabiil nin ah oo Soomaaliya waxa lagu sameyn lahaa ama nin gobolkii waxa lagu sameyn lahaa waxaa hubaal ahay in tuulooyinkaas iyo gobolladaas iyo qabqabladaas cid uu ka yimid iyo mudaharaad ay sameyn lahaayeen qurbaha iyo gudahaba laakiin ummadda Soomaaliyeed shacabiga Soomaaliyeed oo cid walba iskale oo gobol walba iskale oo dad miliba maata ah oo markii horeba qaxooti u badnaa dad ganacsi ku haystay dad arday ahaa dad hooyooyin wax walba inaan loo kala aabayeelin kulla la raafayo haddana dadka Soomaaliyeed la iska fiirsanayo oo shib laga yahay oo aan mudaharaad uusan jirin safaaradda Kenya lagu sameynayo dowladdii wax cad oo iska local consumption habaan qabanay qowda maqashi ah baa raadiyaasha xamar ku yaala kulmiye iyo laga hadlay dowladdu waxay u baahan tahay inay sida nota verbal uga soo saartay warqad uga soo saartay Ukraine oo meeshaan kala joogay ilaahay ogsoon yahay waxa ka dhacayaana ay tahay loolan siyaasadeed dowladda waaweyn oo anagu meel nooga banaan aysan jirinba baan afka ku taagno oo gacanta la gal haddana dadkii Soomaaliyeed hadda aragta sawirada caloosha ku xanuunaysa gabar yar oo Soomaali islaan Soomaali oo kooleyso badiyadi ninkii riixay suuxaliya ku dhegan yahay oday Soomaaliyeed dad la haraatinayo dadkii oo cage la gashay meel inta isbartiiba la gashay oo maleysid inay concentration camp la geliyay haddana dowladda ka aamusan tahay wax ka qaban weyn wax aysan ka soo saarin dadkii muhiimaddu waxa weeye dowladdu inay ogaato inay saaran tahay mas-uuliyad ah hadalkoodu kalsooni buu siinayaa dadka laakiin markii ay ka aamusaan xataa hadday wadan diplomatic hoos loo baahan yahay hadalku muhiim waa inay dowladdu ka hadasho baarlamaankii Soomaaliyeed oo xamar jooga oo asagoo ka madax banaan xagga siyaasadda oo waxay rabaan ka hadli karaan oo aan ahayn la dhahayn dowladka dowlad amay dhibaato ka ninka baarlamaantariyanka wahay xildhibaanka wahay wuxuu rabaa inay karaan baarlamaankii xamar joogay qeyro oo dowladda Kenya eedeynaya kaba dhicin
siyaasiyiintii soomaaliyeed hadda 2012 ka 2012-kii ilaa iyo 40 qof ay soo sharaxday aakhirka hawasiya 20 noqdaan awe 2016-kii ilaahayna gaarsiinay walba tuu jaaga soo gashtay oo boorso soo qaatay laptop uu leeyahay madaxweynaha uu cararaya maxaa dadku u qabatay maxaa tiri maxaad ka hadashay dadkan iyo umaqan maamul goboleed laftigoodu mas-uuliyadoodu waa gafeen dadkan imaan iyo soomaali meel bay ka soo jeedaan Kenya maadaama ay Soomaalida marti gelisay wax badan in badan haysay kula ta in sidaa daraaddeed looga xishoonayo walaahi Kenya waa la isku ladna Kenya Soomaalidu waa marti gelisay waa ku mahadsan yihiin laakiin se Kenya laftigeedu dhaqaaluhu Soomaalidu geliso dhaqaalaha dadka diaspora diraan international NGOs-ki iyo relocation-ki oo ku Soomaaliya qaabilsanaa kulligood Kenya degan yihiin waxaasu lacagahaas waa lacag Kenya gala malaayiin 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 dollar baa Kenya gala oo dhaqaalaha Kenya kor u kacisay Kenya waxaan xustaa 2000 tagay markii ugu horeysay 2000 Kenya haddaad tagtid maqaayadaha Java iyo qof iyaga shaqaale inuu noqdo mahay oo fadhiya dhif iyo naadir buu ahaa hadeera maqaayadaha qalaha haddaad u aadid meel laga istaago male sanad ka hor bay ugu dambeysay waxaa buuxa dhalinyaradooda iskuulaadka dad waxay tahay income waxaa bilowday middle class oo dhaqaale middle class ah bilowday waxaasna waxyaalaha keenay ma aha Soomaalida kale kan waxaa la ogaaday dhaqaalaha Soomaalida ee Kenya gala ee dadkaas expat ee aan halkan ka diro ee qaxootiga loo diro ee salaanta guriga Soomaaliyeed ee gabar Kenyaati ka shaqeysa ee maxaydi Soomaali lacagti Kenya ku laabanaysa ee wixii laga gaday Kenya galeysa marka Kenya waa isku Kenya hadii maanta dhaqaalaha Soomaaliya caawa laga siibo waxa soo galiya Kenya dhibaatooyin baa kasoo gaaraysa garad marka Kenya laftigoodu waa kamida oo wasiiradooda berigaas adigu maxbuub la socday ninka igad haysta halka noogu yimid wuxuu yiri wuxuu noo sheegay in dhaqaalaha Soomaalida uu yahay 1% waa beni erigaas waxaan kaloo rabaa inaan kale anigu sawirkan arkay gabadh baa riixaysa gabadha dumarka ah siyaasiyiintana waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Farmaajo in dhaqaalaha marka hadaan noqono dhinaca dhaqaalaha aan ka hadlaynay in dhaqaalaha maadaama ninka uu ahaa wasiir ka tirsan wasiirada adigu wasiirka Gaashaandhig uu ahaa wasiirka Gaashaandhig marka haystay ama wasiir kuxigeen Gaashaandhig buu ahaa ma xasuusto magaciisa laakiin in wuxuu noo sheegay in 1% uu yahay dhaqaalaha Kenya GDP-ga nacaan growth nacaan inta sanadkiiba dhaqaalaha soo gala wadanka ku sameeyo inuu 1% Soomaalidu keliya tahay marka Movember isleeda intaas ma malaynayo inay 1% wax u dhow tabaka badan tahay laakiin waxaanu dhaqaaluhu soo shaqeeyo kumigii kuwa sii dhalaya waxa waa wareegaysa lacagtu lacagta gasha maaha dhaqaalaha ma wuxuu xisaabinayaa lacagta Soomaalida dibadda laga soo diro soo gasha wuxuu ka tegayaa ninkaas uusan xisaabin wuxuuse ka tegay uusan xisaabin shirkad hay-adihii adduunka qaabilsanaa Soomaaliya ama ha noqoto kuwa UN-ka ama ha noqoto kuwa samafalka ama ha noqoto xataa kuwa research-ga ama whatever ama safaaradihii xataa safaarad walba hadda safaaradda Maraykanka safiirkoodii hadda xamar aadan ee ka hor safiirkoodii Soomaaliya u qaabilsanaa safaaradda Maraykanku meel ka degana staafkiisi wixiis isagoo wata arrimaha Soomaaliya qaabilsan tan Belgium sidoo kale tan Talyaaniga sidoo kale dadkaas oo dhan waa dad haddii berri loo wareejiyo Jabuuti ama Muqdisho loo wareejiyo su-aal u wareegaan ay Kenya ka tagaan dhaqaalaha staafkaas ee ajnabiga oo xataa joogahay u malayn inuu xisaabta ku daray ula socdo taas u xisaabtamay waa wax ka baxaya Kenya marka Kenya dhibaatada ka socota Soomaaliya si indirectly bay iyagu ugu daneynaysa nasiib darro nin walba dhibkiisa nin kale u tahay ciidamadoodii baa jooga ciidamada Uganda jooga Amison baa joogta Amison inkastoo markii hore noogu yimaadeen Soomaalinimo iyo hadda ka baxay Oktoobiga mar habeen haddana waxay noqotay Soomaaliya cash cow waxay noqotay meel dollar laga listo horta okay in dowlad goboleedada oo soo noqday dowlad goboleedada Soomaaliya kamaysan hadlin arrintan iyada ah ka maadaama ay dowladda federaalka ku guuldareysatay inay ka hadasho maxaad si leedahay waa dowlad goboleedada madaxda dowlad goboleedada ugu hadli amin maamulada sorry maamulada Soomaaliga jira theory horta mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda dhexe saaran tahay
بسارة سببت وهو بيجي على سفارة ماشي كله يجي مدهوين ماشي بوجوه معناه وها كده جاي very strange ليش وها ياب كله وها وين ما ها حال هدي انتي اللي رافو والس رافا لكن رافك هو أنا شيخ مركو أنا كده بهدنا وين تاي مدهوين هنا مركز وها مرتي وها ما نسكيب ماشي مدهوين كل مرتو وها معقول سعودي ايه وحده سامستان وحده سيران هدنا أصيغ يوفرني بعد اللي كان له حكش على هبين كراف كسبح هنا إيه وده بس وده قصر ينو شهر وده عبي ينو حكلا سيحني إيه مركز دولة دو إيه منصب وحيد بوزيشن جود إني كه أنا تاس كه الله بهن إيه دولة قبل يدو يدو كم كعدين من هبيني كه اللي وين هاد ما مول قبل يدو مركز كلا إيه وسوي افتان واحد أنا ودولة أنا منا هيو وسو شغلته هي صاقشتان ما أنت مركز الأوروبا أنا ضد كسومالي دي اللي بعتله قاسي هذه الدولة دي كانت هذه قبطي I think وهاي هيد أنا أيوة كهلان ولما ما كان ريبيو حتى سومالي لان أيوة ترى هذا أنه شغلكم منهن أنا كهذا شيء تذكر سومالي لان ده قبلا سكيمت باكوجرا بنتلان قبلا سكيمت باكوجرا جبلان سكيمت باكوجرا قلمو سكيمت باكوجرا أيوة كله قد معناها ما كان صار أيوة لكن وهاي هيد أنا كهلان أنا صان قبل هيد أنا كهلان ده واحد نقبط معها ee nasiib darro waxa uu maleysaa everybody business nobody business value qofal boqof qolaba qoladii kale u dhaaftay oo talabna halaga hadlo meeshii waxa dadku baabaay ama ku dhibaateysan ama ku gaarayaan waa shacabka masaakiinta haw wa sax hadda in waxa la qaaday dadka dadka mid waxa lagu daad gureynaya muqdisho ka arinta iyada ee muqulata arin saxsan qof gurigiisi key alaabi ka taalo business leh aan si fiican u soo guuri inta la soo raafay waxaa waxa laga yaabaa caruurtii reerka inay magaalada u degan yihiin in diyaarad lagu soo rido waliba Soomaali leedahay Dalo Airline xamar laga soo dejiyo wallahi dibka jiraan ku sheegaya mutasho wadal Soomaaliya haddana waa magaalo Soomaaliyeed oo qofka Soomaali u xidha kulli Soomaali uu aadaya haddana nasiib darro Muqdisho magaalo dhibaato ka dhacday weeye caawi hadii aan iyo adigu waxa laga yaabaa in la raafo oo حمر لك كده جينا نقول لها يكتئك أنا أقول هاي وأنا لفتجي دي هوتيل كسيح عنه هدي دتك كين يكبر هاي نص بعثاش يكبر ضمان غوكرة ساش يكتئ دت بقى إلما إسكول وآلي رأي كل بكلية عن كذا يا دت بقى إسكول دت بقى بجنا عش أفرة دت بقى ماشي جالس يلوج بس نسي كلها مركي أدو الصبح إسكول دكان كفرني هاي استا ما دخل وغبطه أدي إلما هاي جبر إلما الصبح إسكول ليهين yaadoo qawan xamar laga dajiyo waxa xamar ka qaban karta gurigaaga xamar aad ku laaban karin soo dhibkeeda male marka wax sahlan ma aha dadka wadanka loo cisho qofkii volunteer inay waxay amnesty laga shaqeeyo oo la dhaho volunteer wixii laaban kara hal laabtan waxaan waxa I think qaska iska lahaa qayb ku lahaa xukuumadda hadda jirta iyo wasiiradda hore arrimaha dibadda waxaan xusnaa hal sanad ka hor inay mar ayagoo horeba inay abuuraan public relation ah magaalada waan nabadood ee dhahan sayid dadka la soo cisho ayagii baba amazon wardiyey saayo leey amazon wardiyey soo oo asagii taangi saaran ee baalka baawrka qafila saaran oo qarax ku socdo oo dad hal la soo cisho qootiga xamar jooga waxaan la soconaa in kastay tahay wax wada jira laakiin meelo badan ka dhacday oo in dadka qaar kood qootiga qaar kood laftooda la kala gato oo lagooda lagu tagarfalo oo laftigoodi abuse ku socdo nasiib darro marka dad badan oo hadda qaxooti cusub in falks qaxooti soo galay oo cusub oo far badan ee dowladu tabar iyo xog uma hayso inkastoo qofka Soomaaliga haduu dalka soo kulaabto aan qabo in waxyaalo badan ee dhibaato ay ka dagayso haddana nin degana oo aan waqti la siinin oo la soo qabtay oo ama ganacsi u socday ama arday ciyaal wax u baranayeen ama xanuunsanaa ama guri waxa mar kula abtaan ugu oolin ama kuulu ugu yaalay ku laaban kara badankood saan ku irdaan iyadu caawin la cashay dad badan magaalada joogahay guriga iyo kumaan sigama laaban kartid xamar aftigood wali ma gaarin heer nabadanteedu noqoto nabad nin walba meesha uu bishaaxi karo nasiib darro ilaahay ka dhigay ha gaarsiiyo marka waa dhibaato iyo fowdo socoto dhibaanada kiiniya sida faarax bacalin oo kale maanta mar uu tv laga wareysanayo ka hadlay arrinta wuxuu yiri أريد حي أبو رصا نعم أرجع حسنيمو نعم مجالد وح للي هاي أرجع حسنا الله دجال ما يا
رجعسي أبو رصاصو كويري دولد إن إنسان مدحنا كينيا أي كريمنالي أو لجسوا جي هيجا إنترناشنال كريمنال كود كأي من عم أي دبليال كيهين ما كأي وعرفت إسمها يا شو حقيقة شو قرنة يا مقولات عرفت دراد إني أسميين مركا مدحوني الصومالي يجوا ضد كي يجوا إن عم ماكسيمم إمباكت سمعيان أو دولد الصومالي مركا يفهموا ويدي كل اللي بقى أرتفع رح واحد سجل حضورة هرقف كسرعة حسابته قوليها ماشي هسي قوليه فارحيو فارح تقولني الصومالية ويأمر بدان ده الصومالي كهلا وأنا وقف كلا لوسيا وهي لو كفي عن يحي من أتكرر عن بغينا وياه ما جيت على هرجي لكن أنا أرتفع وهي كان يقول هذا كره هيست وهي ما هيك لقصو قيو وشغل أطالة كان أنا مهم كبعد وحوي dadka soomaaliyeed ee sidoo loo galay waxa lagu sameeyay wax binaadamka ka baxsan waaye ee wax ka baxsan waaye heshiisada adduunka u yaala ee dad qoxooti in saas loo galo oo la iska raafo oo aan loo abayeel yaa macnaha ee sharci leeyaan lahayn ee ki hata sharci aan lahayn nidaam iyo wax lagu si hab loo sameeyay jirta ee waxa ognahay horta Kenya sidoo Soomaalidu waligood waxa hadda ka hor soo masuulay cartoon ee cartoon mehe politika satire ahayd ahayd nin Kenyaati oo dhahayay naxaaskiisa leedahay oo galaydi waa dhamaat aan kariyo wali u ka isliiban tagayay ana awl a Kenya fadu qof Soomaali oo qabsanaya sharci keen Allah ma haysto station ka la geeniya wala tagay wala soo deeniya qor kuno shin ba la geeniya laba boqol boqol dollar asagoo galaydi iyo labada jaarka guriga wada buulkiisa بوسوا الله مريم تي واجرتها وعلى هي خوفها صح ما لعرفت له وجود داوي أذكرتي كنياتي أو سوالي بالغاية سجرتي نسيب هناك أقول جو جنرال على حسين علي وهو يبغى كغبت جنرال كسوالي ده هاي توب كنياتي هاي سوالي ولا شيء صحيح بارح مع لو حكى ماذا أرجومنت كيس أما دوديس إن السعلي جنرال كاس سو حوار قبط اللي بعطوين كجرا سلي بعد كم الأرجومنت كيس مركا إن وارون وسياسة كينيا لكن هذه بحكي كلها تهدر إن أريمها الصومال إذا دتك قوتي أبنت كل رافع محات الله هانو سو جيدين السر أنا طلع هو هانو سو جيدين يا هرت هرا دتك قربها الجوع هاي ميرو سفارة كينيا تكو تعلو إن لو قوم دهار هذا وحن سو جيدين يا إن دولة دو سي بحثا نجح هذا شو سي هو سو سياسي هذا وده سي وده سي عدنا وجه هذا شو دتك كرسوني لسيو in dowladaha aan joogno hadda aanu Mareykanka ma joogno in Congresska Mareykanka senatoradeena waxaana waraaqo loo diro lala hadlo in UN ka lala hadlo UNHCR ka waxa ka socda in adduunka toosh lagu faro anaga sidoo kale tahay dad Kenyaati ah joog oo ka shaqeeya gobolada Soomaaliya jira Puntland ay ka shaqeeyaan waxay ka shaqeeyaan waxay ka shaqeeyaan Soomaaliland ay ka shaqeeyaan meelo badan Soomaali ka shaqeeyaan Hamal ay ka shaqeeyaan حتى ده كاس كينيا توما هنا يجونا فريق هو شقيستان أيضا كودي وحنشوف أيضا كودي وجوجا يجوا ضن تود وجوجا مرك إن بلاقيها هو أيضا كود لكن وها مهمة هي وها مهمة هي إن قفك الصومالية هدوس النبض كويسان كينيا إن إنك كينيا تجاه معلن كاه وتوسك مقال الصومالي خطها لتوح كده مشاركة قالت حاجة قدره هدا اللي سكوا كينيا كرو inka soo dhinay waxba garabsan yahay waanu aaminsan qof aan waxba la wadi laakin inay ogaadaan way inaan waxa shaqeynaynin dadku Soomaalidu inay mudaharaadaan way inay pressure la saaro way in laga haro ma aha waxa socda wax loo dulqaadan karo ma aha haddana waxa sida dadka loo jeediyay nidaam baa dadka loo sameeyaa wax ka baxsan wuxuu shinimaa way ee dawladda Kenya iyo madaxdeedu waa ku dhaliyeysan yihiin waana ku caweysayeen hadaan u soo noqono dhinaca dawladda Soomaaliya ee waqtigeedu waxa ka dhacay 2 sano ee kulanta ay one man one vote Soomaali ka hirgeli karo hadaan ka yara baxna arintan ee arintan I don't think one man one vote any more shiga seen karaan ee say ku socoto I don't think so ee dowladda Soomaaliya ee ilaa horta dowladda noo hagaaji waxa way waa ku khasban tahay ee ilaa 2016 laakiin aragtideedi iyo aqligeedi iyo tabarteedi midna ma lahayso midna ma hayso jidkeeda ma hayso dowladda Soomaaliya waxa u maleysa
intention kooda waa maba ahayn ba waxa qol qol iyo qowleysata waxa ma taa damul jidid yar oo markay yimaad ba u yimid 2016 ka kor waxa ay leeyahay tan golof soo gudbi ka dhacay hadda inaan ku xishay maray barnaamij gooni ah kaga hadalay yusur iyo bangiga iyo wixii iyo bilqad ay dhacay ee waad waa la socota baarlamaanku nasiib darro waa baarlamaan aad iyo aad iyo aad u liita hankii laga lahaa iyo wax u dhow iyo wax la mid ah midna male baarlamaan waxa weeye iska madaxweynuhu kontroosho wuxuu rabaa ku shubto ninkaasi baarlamaanka wajahka ugu jira asaguna qolyahaas ka soo rabaa ka yeela maha baarlamaan qofku ninka parliamentarianka cod gooni leeyahay mushaarka laga goonaya waxa leeyahay mushaarka la siinaya marka biil jiro ra'iisul wasaaraha erya xagga sameeya marka waxa dhan ba aad u liita marka dad is ayay aan ka bixi karin ba ninkii hadlana dilba u sii waa dhacday waa hagaag haddii in dowladdu ay saa tahay 2016 inaad darfoodeen ugu soo hayaan marka maxaad is leedahay xala wallahi anuu wada xal halku soomaaliba u yaala laakiin uma jeedo anuu one man one vote inay soomaaliya ka dhici doonto actually wax walba ilaahay baa haya laakiin I can safely say waxaan dhihi karaa waxaan qabaa 99% inaysan dhici doonin one man one vote waana ka dhici doonin umalayna miya one man one vote banaadir inay dowladdan gaarsiin doonto 2019 waxaa hadda ka socda banaadir waa aragtaa meeshu dowladdu siidkeedu inkastay dowlad soomaaliya dowlad u tahay siidkeedu waa muqdisho muqdisho bin xaafadaha qaarkood aysan seerta u maamulan karin oo u tegi karin oo amaso in la kaxaysa ay tahay aysan waxba ka qaban karin muqdisho hadda la isku haystaa xaafada la magacaabay iyo ma magacaawna waa magacaaban iyo mudaharaadka taagan yahay muqdishoan weli dadkii guryihii laisaga bixi karin muqdishoan weli tirkoof ka dhici karin muqdishoan weli nabad la xasilin oo waxaa lagu jiraa weli maalin walba xagga iyo xagga hoobiyaal baa ka dhacay laba bilood ka hor wa ogeyd magaalada laga seexan way marka waa nasiib darro waxaan ka jeclaan lahayn caawa in walba dowladdu nadiifiso waxaan jeclan caawa dowladdu xoog la tahay waxaan jeclahay in dowladdu dowlad ka hadlisa danta soomaalida u taagan tahay eesa ahayn dowlad u taagan safar aad iyo ayaan dhexdaasa waxaa aada u yaabanayd soomaaliya arrinteeda baa looga hadlayey United Nations Security Council waxaa warbixin bixinaya Nicholas Kay ninka soomaaliya u qaabilsan Secretary Generalka u jooga soomaaliya safiirka u jooga danjaraha u jooga hadalka wuxuu ku bilaabay oo aada u yaabanayd wuxuu yiri waxay ahayd maantay Security Council-ka inay intaa inala joogo khudbadeeda via wuxuu ku sameeyey video telefoontiha wuxuu ku yiri waxay ahayd maantay inay inala joogo ma ahayn halkan wareen ka sii ono meeshaan jooga Muqdisho jooga laakiin waxaa ka jira Soomaaliya awgeed ba i saamixi waayey aan la iga maarmin inaan kasoo baxo hadalka wuxuu ku daray laakiin waxaan nasiib darre u yiri madaxweyneen waa maqan yahay rizaarin waa maqan yahay bilaa baan kugu dhaarshay madaxweyne waa maqan yahay rizaarin ma qashir balaad asagii baa wuxuu yahay aniga fursad weyn marka meesha asaba madax ka hor maraynaya anigu asagii ka fursay waxa taa la yaabay madaxweyne waa maqan yahay rizaarin waa maqan yahay asagii wuxuu leeyahay maanta meesha wax marayaan ee kamati kama soo tagi kara meesha oo meesha dhigay ba New York ninkii cadaanka oo ingiriiska oo UN ka socday ma iman karo labadiinna wadanka ee la rabay inay kala wadaan oo head of state-ki ahaa iyo ninkii ahaa xukuumadda iyo hawlfulinta iyo wax walba mas-uul ka ahaa labadiiba shirar bay aadeen ayadoo meeshaan barayso marka halkee qolyahaasu ay halkee meeshay u wadaan iyo meeshay geedig u wadaan ilaahay khayra ka dhigo laakiin umala inay usocon jidka saxaan haddii aan hore u kacno 2 sano 2016 uu soo galo sidee baad is leedahay markaa dowladdu ma loo kordhiyaa laylan waxaa dowladdu ku meel gaara maahan oo loo kordhinayay sidee is leedahay markaa dowladdii isbeddel baa ku dhici kara ha loo kordhiyo waxay noqonaysaa ha lagu kala tago ha loo kordhiyo ma wax kasto aqalgal hadday tahay horta waa inaan barana si kastaba hasaga xumaatee wax markii la doortay waqtiga la maysto hadday noqoto ha loo kordhiyo waxaa ka sahlan hadda ha la joojiyo sababta waxay wax loo kordhiyo waxa la og yahay waxa kasoo bixi doona waxa kasoo baxa la ogeyn natiijada ogta waxa kasoo bixi doona ha loo kordhiyo macnaha ay sameynaysa male waxaan u maleynaya waxaan ku khasbanaan doonaa waxa jira waxa dhaha jira afka lagu dhaho necessary evil balaayo loo baahan yahay
oo ah maadaama aan tirikoob jirin soomaali maryoolana saan ku naqaan anqolo walbay leedahay annagu waxaan nahay 80% oo markii laba qabiil kenya lasu keeno waxaa laga inay iyagu sheegtaa 160% marka xisaabtaasu saysa ku socod waxay u noqon doontaa 4.5 wax lagu ceshay noqon doontaa inkastoo halaga talaasul la yiri waxaa khasbaysa oo daruuri ka dhigaysa alternativekii looga bixi lahaa wixii looga bixi lahaa waa in la diyaariyo jidkeedu kuma jiro lamana diyaarin karo waqtiga ka dhiman khasab waxay noqonaysaa marka lagu khasbanaan doonaa aan la jeclaan ama aan la jeclaan nasiib darro in waxaas wax lamid ahi ay socdaan oo ay xal noqdaan intii temporary sababto waxa weeye waxaanu temporary ahayn temporary wixii looga bixi lahaa waxaa iska waa requirement inaa qof ka soo baxa A iyo B iyo C iyo D in la sameeyo A iyo B iyo C iyo D la sameeyo iska dhaafee X Y Z dii hore loo soo sameeyey markay qabteen baa dib looga sii laabto hadda waxa weeye kow in 2012 markay la wareegeen hadday keenaan meesha looga tegey hadday keenaan nasiib bay leeyihin iskadhaaf waxay ku daran goonay in haddaba dadka diasporaha kula tahay inay haboonta hadde in waqtigii lasoo gaaray inay iyagu hawsha iskood u qabtaan looso qaado kale organise in urura siyaasado inay abuuraan dalkii geeyaan ka shaqaysiiyaan maadaama dowladdii aysan ka shaqaysiinaynin in dadkii diasporaha intii xukun un loo dooran lahaa soomaaliya in ururo siyaasadeedta la abuuro dalkii la geeyo oo laga shaqaysiiyo sibdara diasporaha soomaalidu say u badan yihiin meel bay joogaan halkaasaa laga xukumaa diasporaha soomaalidu haddii ra-iisul wasaare laga qaado ciddii laga qaado ciddii loo magacaabo baa xafladay dhigaysaa ciddii laga qaadana mucaarad bay noqonaysaa kuwii kale soo ceshad sidoo kale noqonaysaa ciddii wasiir weyd ahayo diasporaha waxay noqonaysaa hadda waxaan dhacaya waxaan arkayay dad ku taageeraya madaxweynaha taageero soo qoray oo dhahay maxaa madaxweynaha laga rabaa maxaa awalba waa la isqafaali jiray waa nin cid ku taageeraya war mas-uul bay ninkaanu waa la isqafaali jiray maxay tahay magaaladii wuu joogaa waxba kama oran weligeed wax saas u dhacay weligeed lama arag marka soomaalidu haddaan nasiib darra waxay tahay dowladnimo iyo inaan isu keenaa rabna cadifad qabiil soomaali cadifad kama dhamaan karto dowladdaba qofku wuxuu arkaa haddii adeerkay ku jirana waa taageersanahay regardless waxay samayso hadduusan iigu jirina regardless hadda adee wanaagtaha waa kasoo horjeeda marka diasporihi waa diaspora qeybsan diasporahu xamar baa laga xukumaa diasporaha caawa boston joogta iyo tan virginia joogta iyo tan toronto joogta iyo tan joogta minneapolis iyo tan joogta ohio nasiib darro badankood maana kulligood maaha laakiin badankood nasiib darro waxa ah caqliga xamar yaalla baa lagu controla waxa weye haddii adeerkiisi xagga xildhibaankiisi iyo qofkii asaga matala iyo qabiilkiisi xagga ku qanacsan yihiin waa sacaba tumaya hadday dowladdu seexatay haddii kale waa sacaba tumaya hadday dowladdu fiican tahay oo xagga wax ka waayana waa eedaya marka diasporuhu kaalintooda waa gabeen aada iyo aada ba u gabeen sababta waxay u gabeen waxa weye qof aan mashaar uga baahnayn nabadgelyo uga baqaynin haysta shaawarkiisi iyo shaqadiisi iyo caafimaadkiisi iyo oo caawa halkan ka joogahay waxaa ku waajib ku ah qabiilna wax uga baahna dowladna wax uga baahna ninkana wax uga baahna waxaa waajib ku ah inuu ka hadlo danta guud ee ummadda soomaaliyeed taasaa waxu istaagan rabta maantaito danta qabiilka caawa ani aad wada inaan qabiilkayga u hadalo waxba kama qaban kara samaba kala naqaane dad naga bajo oo shaqaada ku shaqaysto oo ku qaraabtaa jira oo ku dulaala raggaasaa baa shaqadaas wada ani adiga waxaa naga banaan iyo dadka diasporaha badankood waxaa u banaan middii soomaaliyeed garab kala inay qabtaan baa u banaan nasiib darra taasna ma socoto diasporuhu aada iyo aada iyo aada iyo aada ba u liita diasporu waa dhaliilaya waxaan ku dhaliilaya waa kuu sheega haddii caawa la xiri lahaa oday moriana oo qabqabla dagaala ama waxaan kaaba qabiila ku sheega ah haddii la xiri lahaa ama diyaarad la dhihi lahaa magaala hebla qaad ma geyn karto diasporu waa kici lahaa waxaad dareemi lahayd cidahaasayta oo taas u damaraya waada by the way hadday tahay hadal aan ku keenay hadda kenya waxa ugu weyn oo laga qaban karo waxaa weeye qaadka laga keeno kenya oo la soomaaliya ma imaanayo dhaqaale weyn kenya dhibaato weyn bay u geysanaysaa ma garatay marka soomaaliya leverage baan leenahay waxaan dadka isaga celin karno laakiin hadda anagu hoos galno oo aan anagu soo aragno isdifiid gareynaba intaanan u iftaagin mid kale waa dhimanaysaa looma
dowladda federaalka waxaan aadan dhinaca maamul gobol maamulka Puntland ee waxaan maqlayay maadaama aad ka hadlay diaspora diaspora oo dirbiray wax ay caawiyo waxa la dhex orday in Amazon maadaama laba nin lagu dilay ee gaalkacayo iyo marmarsiyo laga dhigana in Amazon in Puntland airport-deeda la keeno arinta iyada ay ku laatay wallahi waa maqlay laakiin horta sayruun tahay moogi una maleyn mayo in la aqbali doono hadii jirto way Amazon waxay qabato soo kordhiso waa parasite tan u arko tambar la waa qabatay laakiin hawsheedii waxay noqotay Soomaaliya daday tan dheer waa cash cow waxay noqotay Soomaaliya meel dollar ninka askari Amazon waxa laga duubay gabar ba ka duubtay bintay Burundi askari dhahay gurigaas aan dhistay inta gurigaas qabiyada iga yahayna inay hagaagtay meeshii aniga oo qolyihii shabaabkii la laayo dan iguma jirto sababta waxay gurigaas u dhistaa markuu Burundi joogo $200 bogaataa iyo $100 oo markuu Soomaaliya joogo $1,000 bogaataa oo raashinka baxsan yahay $1,500 by the time uu laabto waa nin janaala wey intuu uu dumar uu guursanayaa guri uu dhisanayaa waa atoora wax u dhawaa kale marka dagaal lamaba galaan halkaas intay ku jiraan bay soo tooran hoobiyahooda wax weyn ma qabtaan waa qabteen halka sano ugu horeeyay waxyaalo badan bay qabteen wixii ka dambeeyay agajiita bay iska noqotay waxay noqotay kontaraad noqotay qandaraas bay noqotay Soomaaliya meeshay tagaana dhibaato u keenayaan waxaan qabaa anigu maamulka Puntland hadday run tahay kula talinaya umanama inay yeelan umalayn mayo laakiin ma qabo inay yeelaan hadday dhacdo inay yeelaana shacabiga Puntland inay ka yeelaan maaha in laga yeelo absolutely Amazon meelaha ay joogto inay meel u dhaafto haba yaraatee aniga aaminsanahay haba yaraatee askarigii Puntland reer Puntland ahaayey intaas 15 sano ka badan soo jeeday ama uu soo dagaalamay Puntland inay soo gaadhay heerka hadda ay joogto hadii Amazon loo ogolaado inay timaado dalkii waxay kula tahay hadda ma badici kartaa hadda markay waagu hore imaanaya madaxweyne Farole uu yimid September inay hadba 2012-kii haddaan khaldanayn ما 2011 كي شركي مركي لفري رود ماب هي لما دو وتي نايت جوجل سكو بحال هذا هبينك حلو أركيو بوت كي وتانيو أمازون مود كذا كل سؤال أمازون مود حد يرى مركو من حوالين عبد ولي قاعد ثلاثة جاي الله ون حليس تدوبتي ريزاري هو سؤال عبد الله حسين الله ون حليس مركو أتكي إذا ما دو أمازون إذا ما دو بنتلان لا سؤال من حوالينها waxay noqdeen wax oo lagu faani karo oo ka horeeya Amazon iyo wax la mid ah kana uniform fiican kana diyaarsan kana hub fiican marka waxa Amazon qaban ay qabanayso waan garanayaa waxaan qabaa haday noqotida hadda suuqa warka horta inuu runtiisana la socon laakiin hadaan ka soo qaadno run yahay wali international community waxa aanu ma iman karo ha imaanina international community hal ma inta noo sameeyay ha imaanina waxaa international community waxay ilaahay waxaan u guuran dhinaca ay Soomaaliland Puntland ma tagin marka arinta iyada ah haddii international community one incident loo ka dhacay meel ka dhacday hadii laga dhigo Boston Town Bay maratonki hore magaalada hadda joogno hal sano exact maraton kale tan soo xatay qarax ka dhacay waxa la dhigi karaa maraton lama dhigayo lama dhigi karo Kenya qarax ka dhacay hadda waxaan dadka loo raafay oo meel soo qarax ka dhacay way ma garad marka in laga dhigto man marsiyo in laga dhigto waxaan macquul ahayn way wax socon kara ma aha international community wala oo Nairobi jooga waxay u badan yihiin international community ee Nairobi joogta waxay u badan yihiin Soomaaliya dibkeeda wax weyn lug weyn bay ku leeyihiin World Bank ga lug kulay UK safaaradda xagga u joogta Soomaaliya qabarta baa lug kulay anoo waagan dawladda ku jiray waxyaalo badan oo qabsoomi lahaa ay naga hoos taageen maan la socona public finance marka in la dhiso public finance management marka la dhiso ilaha dhaqaalaha meelaha dhaqaalaha wadanka loo kobcinta dhaqaale hay'adaha la dhiso dadkii hortaagnaa iyaga ahaayeen
oo barnaamij annagu naga yimid marka hore xukuumadda ka yimid naga yimid oo ahayd in la sameeyo say ku ogaadaan waxa na soo galay anagu kan ku ogaano bay waxay diiday adeega waxa ka imaanaya ay kugu soo dhiibo inay noo sheegaan kaayagena inay xeraan ugu maamulaan halkaas waxaa kaaga cad in lala xisaabtamo ma rabaan soomaaliya ninka jooga ahi waxaan xusuustaa waa uu noogu yimid muqdisho nin la yiri diidii arab hubka dhigastu qaabilsan yahay oday adigu aada u daaweyn oo american wey odagaas waa runtii diver buu qabay waxaan ku oganay annagoo ku shirinay un office soomaaliya ee ku yaala undb nairobi ku yaala oon shir ku jaro buu laba goor baxay markaasuu weliba meeshii uu taabtay si wax ka gaareen wuxuu ka hadlaayo oo nodin loo dhagaha kama maqlo lacag waxaa lagaya inkaas ku jooga 20,000 oo dollar bishii ku joogo gaari iyo kharash kale u dheer yahay waa retired ma raba inuu ninkaas untu waxaan dhammaadaan uu laabto dhalinyaro kalaasii jirta aweebaa jirto soomaaliya dowlad diyaaradeedi waxayd soomaaliya waxay iska noqotay meel la bilalaqaysto oo nin walba uu dhinaceeda ka rugo oo haddii maslaxad soomaaliya kasoo baxdo waxyaa nin walba wax ka go-aya irsiqiisa ka go-aya macnaha wa adigu hadda caawa shaqadan shaqada haysid haddii lagu leha hadda cali interviewgaysa dhamaysid shaqada waa ka tegaysaa dhammayn maysid waxaa leedahay nalkii waa go-ay fiyadaad siibaysaa marka nasiib daro simkaadkinaan ka siibaysaa marka taasaa dhacaysa waa hagaag laakiin arrimahan haddeer soomaaliya waynu aragnaa waan dadkii mutacalimiinta ahaa dayasbari wayna kan ugu dambeys waxaynu kusoo gabagabeynaa bal maxaad is leedahay marka waa xal this is solution waan aragnaa dhibkii marka maxaad is leedahay xal bay u noqon kartaa marka dadkeenii dalkeenii labadaba wallaahi dadka soomaalida waxaa xal noqon kara horta dowladda ilaahay ha toosiyo ma aragtay qurxoona laakiin haddana waa intaanu dhihinan ilaahay ha burburiyo halkaatan ladho ilaahay ha toosiyo jidka toosa ha toso oo waa lagu khasban yahay laba sano dambe hadda saan ku socono laba sano naga khasaartay noqonaysa hob ra-iisawasaaraha cusub oo yimid inuu la yimaado dardar cusub iyo nidaam cusub iyo baan ilaahay ka rajeynaynaa inay socoto baanu ku taageeraynaa laakiin wixii khaldan waa laga sheegayaa oo caqli waxaa jira oo dowladda haddaa ka hadashin wey oo wiilal iyo gabdha waxaan dhehe soomaalida saan ku sheegay oo iska fiirsanaya meesha muraayadda adeerkeeba ugu jira madaxweyne ama prime minister ama wasiirka ah haddaad ka hashid ani aad waxaa le oo maagacan waxaa tahay dowladdaa diidan tahay soomaaliya diidan tahay calanka lagu hubanaya haddii ninkaas meesha laga kaxeeyo tomorrow waa ninka ugu horreeya oo kutuuriyeynaya marka dowladda horta ilaahay jidka toosan ha tuso waa u duceynaynaa ilaahay ka dhigo dowlad hana qaado oo wax noo qaban karta ilahay ka dhigo maxaa soo haray dadka diyasbaraha ama shacabiga soomaaliyeed dadka diyasbaraha ee waxbartay ee meel walba jooga caruurtooda iskuolka u aado oo aan waxba uga baahnayn hadda maantayto noloshooda daily life-kooda quturiyoonkooda isan waxba ku xirayn waxaa muhiima inay u istaagaan danta guud ee soomaaliya in aysan u dirin taageerin wax soomaaliya kala faquuqaya wax soomaaliya kala xaafadeynaya wax soomaaliya kala fogeynaya danta guud usoo jeesaan danta gaarka ka baxaan soomaaliya 3-4 sano joogna cid ma qabsan karto waa qabsan weeyey cid maantayto ka faa'iiday civil warkeeda haba yaraatee ma jirto dadku waxay u arkaan horukac maaha horukac waxay u arkaan dadku waxaa lagu leeyahay soomaaliya they have the cheapest cell phones or cell phone away imisaa yaal iskuol aadan imisaa iskool haysan imisaa caafimaad haysan imisaa qaxooti oo maanta soomaalida loo laynaya cell phone iyo video fiirsada dadku waxyaalahay marka qaar waa naxaysa ka sheeg leya waa la horumar baa la gaaray cell phone baa la wataa soomaaliya yaa ulahaysan cell phone marka dadka soomaaliyeed inay danta guud u istaagaan muhiim waaya danta qaranka ee soomaaliya ee guud maslaxadda guud ee kulligeen nuqsaysahay waxay tahay in danta guud loo istaago waxaa la yihahdaa dhismaha wadankan u shaqeeya locally think globally anagu waxaa imaada caawa boostoma joogna inaan maslaxadda soomaaliya ka hadalno annagoo think nationally oo soomaaliya u fakarayna
كان جوجا من صوت السوكلي كان جوجا ملبون سوكلي كان جوجا برمنغهام سوكلي كان جوجا تورونتو سوكلي كان جوجا لندن سوكلي كان قدر جوجا سوكلي كان نيروبي جوجا سوكلي وحن قبل ديساس الهرو تتاس أفكاريا صوماليا وهو بس كبدلها وهي صوماليا دو كاسو قف كاسو عادو مثل حد يقول قف إنه تاجر وهي ديفلوبمنت إنه تاجر وهي سياسة كرة عن أما قبيل أما جوباليس أما إحدى أما قاب درن وطنه إنه ده هو أنا نوك هذه أنا مدي دين جوباليس هو يوم تورا اللي سوي يوم تورا كبل عمتا وحول بكبل عمتا تورا يوم جوبل يوم دعمة اللي سوي جامعة اللي قدر سوي أرض سكول اللي قدر سوي إيرلو اللي سوي وناك بكوجيرا لكن ما هذا إلى سومالي سكول قاعد هالجيش كفران يكن كفران جنال يكن كفران بيدو يكن كفران قال كعيو يكن كفران لاس عانو يكن كفران أفمدو يكن حامل كفران عارض سومالي حكوم برنايا كلمة كفران عارف باتكو هو يسومالي دي المصر يقف سومالي دي النصر يبغى يقف بدنيا إلا تغير وين لكن واحد أمة ليس دوت إنسان أرتدي إن وهم ليس وابس كذا وابق بالله واحد جود أو سوالي كذا وهم ليس واحد لا جرى شادن فرويد مع كلمة كلمة جرم كتير معناه ضاه دي مركو كله عن وكرة حي سنايا سؤاله هم ليس نقطين مركو دي بقوله له عاوي هرجع ساقر خلنا وهريا إن نك حمر فريق أم بيلو عن قال كيف له هو مع سكر مرهو كذا قال كعينة كي حق جوه الجسول مع سكر حمرنا السكر معناها إجباري بثالك رونتي مركها في الجسد لكن رونتي وح النور ما نور نقطة عاد ودك الصومال ودك الصومال ده وحوي قوم عليه وش بدل إلهي وحوي يري لما بدله نروح بنك صعنا ده أنت بس حتى الصومال لو استعو ودك يقولي وح كرجعنا يا كيف حقون طول وح ليهن وقف عليه مثل حد جود ذلك إذا كيف إنسان قبيل لين قبيل أو ملقي أما لو تاجر دول خلدن أو ملحوينها على ركية أما لو وديده على ركية واي أنا لفتي لو ودي تاجر لفتي وتمت بقى قبل كل سنة وأنا كل سنة نعم كل سنة محا نودنا محا سؤال ودنا دينيا إسلام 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 أهم بان أنا مثل حد مدة كتير واجب لو تاي وحلي غفل بو إن آدم كتو النفل بو ودن إلهي وصعد الخليفة كتاي وكيل بيه كتاي واحد دنت كود مركبة مهم وهاك عاد يعني يوم ما صرت على فيصل إن داود يال برامج كديان سومالي ساد أو إذا كريمنا يي مقالة بصن على قدر الكمريكا عاو هالك أيون وجود برنان دونا أنا وحسين فينا نوحين ذكير تجنا سيدا إيو إس أرك دبوا حصل على فيصل عاد يعني يوم ما صرت السلام عليكم.